ilaa iyo 30 kun oo dugsiyo sida gaarkaa loo leeyahay ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan lacagaama oo dhan 7 bilyan oo shilinka dalkaniya oo ay ka helayaan dowladda dhexeed. Lacagahan deymaha ay xarumuhu adeegsan doonaan horumarinta kaabayaasha tacliinta markii iskuulada dib loogu laabto bishii Janaayo ee sanadka 2021. Lacagtan ayaa waxaa la socota dulsaar ah 2.5 ilaa 3.5, waxayna dugsiyada ka caawin doontaa nidaamka dhanka tignoolajiyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, Professor Magoha, ayaa sheegay in wasaaradda ay faahfaahsan tahay marxaladaha ay ku jiraan dugsiyada gaarka loo leeyahay, waana sababta ay dowladdu xarumaha waxbarashada u amaahinaysa lacagtan. Dugsiyada lacagta heli doona ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay dhaqaalahan u adeegsadaan dhisidda fasallo dheeraada si loo xaqiijiyo in ardayda aad aan isugu dhowaanin. Sidoo kale waxay ku soo iibsanayaan agabka looga hortago cudurka COVID-19 si loo hubiyo heerarka ugu sarreeya ee nadaafadda. Dugsiyada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxay wajahayaan caqabado la xiriira bixinta mushaharada macallimiinta oo 4 bilood ugu dambeeya ay xirnaayeen dugsiyadu. Maareynta howlaha xarumahan ayaa ku xiran lacagaha lagu dhigto dugsiyada ee fiiga ay waalidiintu bixiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, Professor Magoha, uu sheegay inay suurtagal tahay inaan bisha ugu horreysa ee sanadka 2021 dib loo furin dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee waddanka. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday inay sababta dugsiyada waddanka ay u xiran yihiin ay tahay in ardayda laga badbaadiyo xanuunka coronavirus. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dib u furka dugsiyada ay ku xiran tahay sida loola tacaalo xaaladda caabuqa corona ee dalka kusii kordhaya. Xamdi Axmed Cali, RTN, Nairobi.